maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Solteeko oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay roobkii shalay ka da'ay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Muroodjeex. Waxaanu maayirku fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Muroodjeex, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa Nabiyina Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaan maanta idinku yeernay inaan halkan kaga hadalo waxoogaa xaaladda raxmaadka eebe ee da'aysa labadii cishee uu daayay. Wax khasaara waxay naga soo gaaray nimco waliba nuqsaan leh, waxay naga soo gaaray gaari weyn oo ku dhacay Awbakhalle oo xalay toola ahaa, iyo habeen hore oo xaafadda cusub ee Gini ee laga loo horay dadkii deganaa 111ka in lagu sameeyey inuu roobkaasi uu ka qaaday meelihii dukaamada ahaa ilaa 3 dukaan iyo 2 aqal. Alxamdulillaah, roobku siduu weynaa iyo xaaladdu say tahay aad bay u fiicantahay. Runtii nimcadii ay bawaynu ku doogsanay miyi iyo magaalaba, waxaan shacbiga caasimadda kala dardaarmayaa inay meelaha laagaha ciddii degan ay ka guurto, inaan qashinka lasoo raacin, waayo qashinkaad soo raacisaa wuxuu imanayaa magaaladaada bartakeedii, taasina aday dhibaato kugu tahay shacbi ahaan iyo magaalo ahaanba. Dadkana waxaan leeyahay xilliyada roobaadka gaadiidka wata inay dooxiyada ka istaagaan. Run ahaantii bulayisku aad bay ugu ammaanan yihiin, iyo ciidanka dabdamiska oo iyagu mar kastaba ka hawlgalaa, laakiinse qofka bini'aadmiga loogu taaglayahay ka ilaali naftaadii iyo hantidii aad wadayba inuu biyaha isku tuuro, taa waa lagula xisaabtami doonaa. Qof kastoo biyaha laga soo saarana waxaanu la tiigsan doonaa maxkamadan, la tiigsan doonaa. Tusaale ahaan, iminka gaariga ku qalimay Awbakhalle xilligu soo galay dee xilli daadku socday buu ahaa. Maaha macquulla adigoo sidaa agab intaa leeg inaad soo gasho dadna isku xanibka isku socodka aad xanibto. Waxaan leeyahay dadweynaha aynu magaaladeenna wada ilaashanno, aynu wada ilaashanno nadaafaddeenna, qof walba qashinka soo raacin, qof walba qashinka waxaad u dhiibtaa shirkadaha xashiishka. Qani Star TV Hargeysa.